halkan waxaan ku fadhinaa saddex arday oo ka tirsan xanaanada caruurta ee imaan. Ninkan waa Xudeyfa Cabdi Xuseen, ninkaasna waa Aymen Cabdaxakiin, waa saaxiibadeed, anna waa itiqaani Cabdulaahi Abubakar Xuuriyo. Maanta waxaan idiin soo jeedin doonaa gabeella magac baxay xasuus hooyo. Waxaan cunay gabaygan Ustaad Mukhtaar Axmed Xasan. Hooyo, jacaylkaaga had iyo jeer xasuustaada, hidihiyo wanaagaaga, habeen naaskudubidaadii, habtiyo naxariistaadii, hoobay hoobaydaadii, hanaankii waxsiintaadii iyo hadal macaantaadii markaan soo xasuustaa, hilow igu fataayo oo hinhilq ilaahdaa. Hindisihii jacaylkiyo had iyo jeer ammaantaadii, halyaay igu tilmaankaagii, hurday igu sasabidaadii, hamuunkiiyo macsiintaadii iyo hagar la'aantaadii markaan soo xasuustaa, hilow igu bataayo oo hin hilib iraahdaa. Habeenkii qaboo ooro ummadana goow wadeeno, nin waliba isaydaaro qarqaryana lagu duwaayo, hooyo wasigelintaadii horaadkii qandiirkiisa markaan soo xasuustaa, hilow igu bataayo oo in hilib iraahdaa. Haday halis timaado halaq iyo habaar qabe, hoogayna soo galo adigaa u halgamo howlgeliya aabe, sidaad uga hortagi jirtay nafta aad u huri jirtay markaan soo xasuustaa, hilow igu bataayo oo in hilib iraahdaa. Hargabkii xanuunada hangariifta qandhadiyo markaan ha iraahdo hurda igu yaraataa, hooyo ila murgootee hanaankii daliigiyo dawa igu ahbabintii markaan soo xasuustaa, hilow igu bataayo oo in hilib iraahdaa. Hadduu aabbahan jabo habeen ii caroodo, hareeraha uliga dhigo adiga isku heero, hal mar cafi dhahaaye cawbsamadii furashadii markaan soo xasuustaa, hilow igu bataayo oo hin hilaq iraahdaa. Hanuunkii cibaadada, hufnaantii tarbiyadiyo horumarka adduunyada, habka nolosha loo hago hanaankaadi soo bartay, ma hilmaamin anige hadalladii gubaabada sidaad iigu yiilisay markaan soo xasuustaa, hilow igu bataayo oo in hilaq iraahdaa. Haddii aan habeen dhexo hooyo haybintaadii iyo hurda la'aantii, hadalladii cataabaha aamuun iyo booliyow, hargankii iraadinta ducadaa durgufi jirtay markaan soo xasuustaa, hilow igu bataayo oo in hilaq iraahdaa. Hareeraha adduunyada haddaan haada raaco heehaabo meel kasta, habeen iyo rag waxa jira hooyoy qof kula mida, heli maayo waa dhabe naxariis ubaal baa rabbi kuu hibeeyo igu heerta anige hadal haama buuxshe, hooyoy jiroo joog hoygaa jannada noqoy, hoygaa jannada noqoy, hoygaa jannada noqoy. Intoo